Assalamualaikum. Dhammaan inta ku jirta gruubka Baraba Sporting United oo uu sare u horeeyo madaxweyne Baazi Sheekh Cabdi iyo dhammaan xubnihiisa odayaasha waxgaradka dhammaan waxaa idinku salaam salaanta islaamka assalaamu calaykum. Salaam kadib alxamdulilaah maanta waxaan joognaa garoonka dhexdiisa waxaan marti noo yimid Mr. Platini marka waa ku qasbannahay nin kastoo sport brawa horumarkiisa oo gol ma aha kuwa horumarka sporting brawa ogoleen maaha kuwa ogol annagana waa ku qasbannahay inaan karabraimaada meelaan meeshay rabaa inaan la tagno diwaanada saacada 12:20 dhiman waaye. Platini waa ujeediin waa yimid intee u socotaa intee ka timid maxaa rabtaa cadir male garoonkiisu yimid oo gurigiisa hooyo ma fahanti hadda saacadan waa kas horeysi iyo hubitaan iyo iska gaar ninkasta gurigiisa hooyo markaad banaanka joogta laydinkaga sheekeya laakiin marka inta timaadiin ma jiro waxaas laydin sheegaya wax kama jiro sagaal saaxiibnimada timaad waa soceysaa wixii qadar alla laakiin ammaankii alxamdulilah boqol waay wax dhibaanay waqti hor waa jirta maxamed sibiru sali maxaa marka adeys maya waxaas ma jiro nin kasta oo muwaadin baraawe xaq uu leeyahay dhulkiisu inuu ku damaashaado wuxuu rabo ka samaysto marka bal soo dhawaada idin leeyahay nin kasta oo baraawe u dhashay imaaw magaaladaada wax kaaga baahan nin kasta magaaladiisu waa horumarsaday adi tan ku hurayna tan way asalaamu calaykum tana ku hurayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dibina kinkoodiro menzabino axmed platini mujiru rese salaama kitumini mshukura menewe reero penzare kuya kurangala goroni yamini marhala jisainah pito resero apa sharke mashaallah mujiru mjazia kheri goroni barabara iko sasura to walaye china kuarinda wantu wawe shiro ijiwe kama lafta garen kwaana kuya kishfungulila china tira nguvu zaidi hamoi nti so barabara nti inasuloa hamoi hatiloa fanyoa levelo yake sita samane jisamina kuono hamo kapa chiko chiburi tambire kuje ni ibohori inasuluha hamoi kwayo inapatoa katarbila mapya ambao levelo hiyo hufanywa sawasawa kuya hapa kwayo inafanywa jabu hizote hapa nzima isilokuwa na kujua inafanywa sawasawa majiwe mingi yamo mitanga mingi na kuono inshallah kodi sikifanyiza ningi penzero rero kwami nire hapa kinonya jisa marhali nakpito na nakpenda kwa asista fungura kahima hima inshallah kuruni yitu yamini wabillahi tawfiq na kisalima karka grupu yitu wantu wamu wate kamba raisi yitu Baazi Sheekh Cabdi mustashari yitu Baba Ali na wazere wate Baba Django Abu Bahar inshallah na wenza wengine wote kwa jumla na hipa salamu wote bin inshallah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh na kula ka bila kuli ya shuk ko isma ya bas difa gura weran kana gala iran dhaxa bala iyo gees
والدليل شباق قيس مارين برتان قبل كيف نو أذك كبديك كتبين قرنبا معلن قرشيو قراد وعن قدومي كولا إدسي كلية شوك كويس مايا باس دفاع قورا ويرن كان قلا إيران دحق بالاية قيس كل داليان شباق قيس مارين برتان قبل كيف نو أذك كبديك كتبين قرنبا معلن قرشيو قراد وعن قدومي كولا إدسي gay